abaaraha heer qaran, madaxda shirkadaha kala gedisan ee Telecom Group iyo mas-uuliyiinteedaba iyo saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelay marka ugu horreysa inaan halkan mahadnaq uga soo jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo oo runtii ilaa iyo kal hore isaga iyo xukuumaddiisaba ay aada iyo aada ugu heelanaayeen waxaana doonayeen inay ka qabtaan abaaraha dalka ku baahsan, una magacaabay guddi heer qaran oo xukuumadda kala shaqaysa sidii loo taakulayn lahaa ee wax loo tari lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waxa kale oo aan halkan mahad uga celinayaa guddida heer qaran ee abaara oo halkan ilala joogta oo Sheekh Xasan Cabdisalaam uu guddoomiye u yahay. Waxa kale oo halkan mahad ballaadhan uga celinayaa Marwo Samsam Cabdi Aadan oo ah wasiirka maaliyadda oo runtii kaalin mug leh ka qaadatay sidii dadka tabaaleysan ilaa kal hore ee wax loo tari lahaa. Mahadnaqa ka bacdi waa ogtihiin oo dalka ilaa sanadkii hore duruufo abaareed oo ba'an ayaa ka jiray, waxaana waajib inagu ah in walaaladeenna tabaaleysan aynu u gargaarno iyadoo taa shirkad ahaan aanu ka duulayno. Ayaa muddo aanu tashanaynay madaxda gobollada siteska shirkadda, shaqaale weynaha shirkadaha, waxa ay ku soo ururtay taladii in abaarta, inkasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isagu ummadda uu kaafii karo oo uu ka soo jabin karo, haddana wixii taagta shirkad ahaan iyo shaqaale ahaan iyo mas-uuliyiin ahaan la saaran inaanu kaga qayb qaadanno. Oo shaqaale weynaha shirkadaha Telecom Group oo ka kooban shirkadda isgaarsiinta Telecom, Dar es Salaam Bank, Somgas iyo shirkadda Leerka Tag, in muddo 3 bilood shaqaaluhu mushaharkooda uu qaybo ka mid ah u jaro dadka walaalahooda ee abaartu ay tabaaleysay, madaxda shirkadduna iyaguna ay wax ku daraan, saamilayduna ay wax ku daraan, taas oo markii aan isku geynay noqotay lacag 500,000 oo dollar ah. Ilaahay ayaa mahadleh, Ilaahay na waafajiyey. Waan ognahay runtii inay noqonayso dhibic bad ku dhacday, laakiin waxaan islaanay dhibicda ugu khayrta badan ayuu insha allah Ilaahay ka dhigi doonaa. Ilaahay baa xukumadiisa wada gaarsiiya. Kulley wixii kale ee faahfaahin ah gadaal ayaan guddida iyo iskaga noqon doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo insha allah. Waan idinka mahadcelinayaa waqtigiina qaaliga ah ee aada nasiiseen ee noo soo horteen madaxda qaranka iyo guddida abaaruhu. Idinkoo runtii aan ognahay shaqooyinka baaxadda leh ee haysaan. Waxaa runtii aan halkan ka odhan lahaa kelmadda daarana madaxda iyo shaqaale weynaha shirkadda in ay si dhow ula socdaan dadkooda walaalaha ee tabaaleysan, goob walo ay joogaanna ay uga naxariistaan, lacagtii ay soo bixiyeenna insha allah ay sidii loogu talagalay meel walbaba wixii ay ku gaari karto loo gaarsiin doono biidnillaahi tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.